shukran kale. Saacadii ugu dambeeyay roobka guga ayaa ka urtay deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolkan Hiiraan. Roobka ayaa ka da'ay deegaano iyo tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona maalmihii aan soo dhaafnay deegaanada gobolka Hiiraan ay ka jireen abaaro baahsan oo saameeyay dadka iyo duunyada, kuwaasoo biyo la'aan ay sababtay, isla markaana booyada biyaha deegaanada fogfog ee miyiga lagu geynayay dadka xoolo dhaqatada ah ee abaaraha ay saameeyeen. Hase ahaatee, gacanta eebbe oo ka weyn gacanta aadanaha ayaa saakay waxa ay bilaabeen in dadka ay warahooda ka cabaan kadib markii roobka uu biyo dhigay. Waadiyaasha qaarna ay biyo soo rogeen deegaanada hoostaga magaalada Beledweyne. Roobka ayaa sidoo kale si xoog ugu da'ay gudaha magaalada, waxaana meelaha qaar uu saameeyay dukaamada ganacsiga, kuwaasoo biyaha ay gudaha u galeen. Waa kuwana qaar ka mid ah shacabka Beledweyne oo aan mikrofoonka la soo dhaqaadnay, kuwaasoo naxariista eebbe ka mahadcelinayo. Hada min fadlillah, waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maanta dhex socona. Shalay toole runtii aad iyo aad kuleel ayay ahayd wixii ka horreeyey, laakiin Ilaahay mahadiis iyo fadligiis ayaa Ilaahay roob nagu siiyey. Runtii roobkii bilaabmay 4:00 aroornimo ilaa haddeer waa noodda ayaa Beledweyne. Ilaahana ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Runtii waa nimcada Ilaahay uu bixiyo, waa nimcada ugu weyn waa, sababtoo ah bini aadanka iyo dadka iyo cid kastaahiba waxyaabaha ay ku dirsadaan oo runtii oo kaafi kara waxay ka mid tahay roobka waaye, waa nimcada Ilaahay uu bixiyey subxaana wa tacaala. Marka qofkana subax wuxuu yidhaahdaa nabigu sidoo noo sheegay sallallahu calayhi wasallam, qofka hadduu yidhaahdo Ilaahay fadligiis ayaa nalagu waraabiyey ama roob Ilaahay nagu siiyey, waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonsan oo ku kufriyey maxay ahayday daaquudka. Laakiin qofka hadduu yidhaahdo ma darna bifadli fulan fulan amase waxaana lagu roobeeyey hebel iyo sidaas ay yidhaahdo, qofkaasi Ilaahay ku kufriyey. Marka insha allahu Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa, ma ku kufrinayno, Ilaahayna noo siyaadiyo, Ilaahayna wixii dhibaato ahna insha allah naga qabto, khayrkiisana Ilaahayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Soo dhawahay alxamdulilaahi, ilaaha maad iskale xalay adiga abaaro 10 camal oo roob nimcan uu Ilaahay nagu bilaabay. Alxamdulilaahi jawi saaka waa degan yahay, carada saaka waa aadi jawi fiicanahay. Alxamdulilaahi wax dhib ma jiro, roob Ilaahay nimcad waana siiyey, xoogaa hubiyiga socod xoogaa noo soo qudray. Alxamdulilaahi wax dhib ma jiro, taagnada waa la wada fiican yahay. Hadda soo toosnay, hadda soo shaqo tagnay, carada hadda soo toosay wax dhib ma taagno. Alxamdulilaahi barwaaqadan nimcadan Ilaahayna siiyey wii hadda ka dhibano Ilaahay waana sii doona insha allah. Cabdishukur Maxamed Xasan, Shabeelle TV, Beledweyne. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.